أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عاد نوقع سبتهاي مع السند كسر لواذا ورك هبين بي أعلن سيدة ميديا وهبين مجمعا قضب حساسي اي نصو سعد فضلاً نلاتشوك حوق حساسي عيدة مبالات قدود سن او كوهان جوي ان دور شدا آني كدع دونين مقالة قال كعيو اي قرقر او هالكاسكو وجهن kooxda dhawhane maxamed abdullahi farmaajo isaga hareysa loolanka gudoonka aqalka sare ciidan beeleed ku sugan gaalkacyo oo ka gadoosan in doorashada laga reebo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya daahir in dhaqarshe ayaa ku hanjabay in magaalada aysan ka dhici doonin doorasho ciidankan ayaa sheegay inay la wareegi doonaan goobta doorashada lagu qabanayo hadii uusan madaxweynaha galmudug uu ka laaban go'aanka uu kursiga beeshooda kaga dhigay qoondada dumarka ciidankan oo isku aruursaday duleedka gaalkacyo ayaa doodaya in la dulmiyay in dhaqarshe xilli ay beeshiisa siisay kursigaas yeeshay qorqor kursigaas ka dhigay qoondo dumar si cadaadiska beesha caalamka isaga yareeyo qorqor ayaa lagu wadaa in uu tago magaalada gaalkacyo si xal looga gaaro arrimaha doorashada iyada oo ay sarreyso cabsida laga qabo in goobta doorashada ay weeraraan ciidamo beeleed ka caraysan boobka kuraasta doorashada federaalka Soomaaliya taliyihii hore ciidanka xoogga dalka sareeya gaas daahir aadan cilmi in dhaqarshe oo dhowaan shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa sheegay in loo diiday in uu u tartamo kursiga tirsigiisu yahay hob eber labaatan oo laga dhigay qoonta haweenahay in dhaqarshe ayaa ku eedeeyay maamulka galmudug ee uu hoggaamiyo qorqor in ay soo taageen rabitaanka beeshiisa oo kursigaasi ku sharaftay sida uu hadalka u dhigay taliyihii hore ayaa dalbaday in arrintani soo farageliyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka isla markaasina la hakiyo doorashada kursiga uu u tartamayo oo tirsigiisu yahay hob eber labaatan inta xal rasmi ah laga gaarayo muranka hareeya kursigaasi si kastaba doorashada golaha shacabka oo aheyd in loo madax baneeyo odayaasha dhaqanka iyo beelaha iska leh kuraasta ayaa waxaa xilligaani saameyn xooggan ku leh madaxda dowlad goboleedada oo ayagu sida ay rabaan wax yeelanaya dhinaca kale aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa u diyaarsan daarin iyo isdoorasho kadib markii dhawaan lagu soo daray xubintii ka dhinneed farxaan cali wasiirka maaliyadda ee maamulka galmudug ayaa noqday qofkii ugu dambeeyey ee ku biiray aqalka sare sanadkaani nooc xulasho oo aan wax tartan wadan ayay badi xubnaha ku yimaadeen sanadkaani marka lala barbar dhigo sida ay xubnaha aqalka sare ku yimaadeen doorashadii 2016kii waxaa jira farqi weyn oo dib u dhac ah doorashada ololaha gudoonka aqalka sare ayaa ka socda caasimadda inkastoo ahmiyaddii iyo miisaankii laga filayay aan laga arag shantii sano ee lasoo dhaafay haddana xubno badan oo cusub ayaa ku soo biiray sanadkaani kuwaasi oo aan la sii ogaan karin waxa ay aqalka ku soo kordhin karaan gudoomiye ku-xigeenkii 1aad iyo 2aad ee aqalka sare ayaa ka mid noqday xubnihii waayay kuraastooda intii ay socotay xulashada aqalka sare halka gudoomiyihii 1aad cabdi xaashi cabdullaahi oo mar kale u tartamayo kursiga gudoomiyaha aqalka sare kooxda maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa la sheegayaa inay macquul tahay in aysan wakhti badan iyo qarash iska gelin loolanka gudoonka aqalka sare farmaajo iyo kooxdiisa oo dalka xukumayay shantii sano ee lasoo dhaafay waa laga haystay aqalka sare maadaama ay ku badnaayeen odayaal siyaasadda ku waayeeloobay kuwaasi oo jeebkooda ka weyn kooxdu waa awoodi waysay in aqalka sare danaheeda ka iibiso balse waxay dib ka qaateen aragti ah in aqalka sare la inkiro oo mid daciif ahi laga dhigo taas beddelkeedana xiriir iyo wada shaqayn joogta ahi lala yeesho golaha shacabka federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaq ay mucaaradka ka dhex sameynayaan golaha shacabka ayaa keentay in kooxda madaxweynihii hore dhawaan farmaajo toos u beegsado hoggaankii golaha shacabka iyagoo meesha ka saaray maxamed sheekh cusmaan jawaari gudoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya waxay ku guuleysteen in golihii shacabka hoggaankiisii qaataan oo ay dhinaca kalena neef bixiyaan aqalka sare hadda waxay aaminsan yihiin in aqalka sare uusan ahmiyad gooni ah ku fadhin wixii sharci iyo heshiis rabana ay golaha shacabka soo marin karaan waa haddii ay dhacdo inay xukunka ku soo noqdaan dhowhane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo tiimkiisa sidaas daraaddeed ahmiyadda uu aqalka sare ku leeyahay agtooda ayaa daciifaysa inay awood badan gelinayaan tartanka gudoonka isla markaasina dhowhane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa aqalka sare muddooyinkii u dambeeyey aad u dafiray isla markaasina xataa kulamadii ayuu u diiday inay qabsadaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Gurceel isla markaasina ururka ahlusunnah wal jamaaca ayaa xabsiga kala baxday rag halkaasi ku xirnaa
Saakay arurnimadi ayay ihed markii kooxubaysan oo la rumaysan yahay in ay ka tirsan yihiin xoogaga Ahlusunna wal Jamaaca ay weerar xooggan ku soo qaadeen saldhigga booliiska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Iyadoo halkaas iska hor imaad kooban ku dhex maray kooxdii hubaysnaad iyo ciidamada booliiska ahaa ee ku sugnaa saldhiggaasi. Sida la xaqiijiyay dagaalka labada dhinac waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac hal askari oo booliis ahi ayaa ku geeriyooday halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in kooxdii weerarka soo qaaday ay kala baxeen xabsiga saldhigga 4 maxbuus iyadoo la tilmaamay in ay la aadeen deegaanka Bohol oo fariisin xooggan u ah xoogaga Ahlusunna wal Jamaaca. Arintan ayaa u muuqata mid daba socota shir jaraa'id oo degmada Gurceel ku qabtay dhawaanta liyaha saldhigga booliiska degmadaasi isagoo ururka Ahlusunna uga digay Gurceel in ay iska soo galaan amar la'aan, waxaana uu xusay intaasi ay ka xigaan dagaal xooggan. Si kastaba ha ahaatee, amarkaasi ka soo baxay taliyaha kadib ciidanka Ahlusunna wal Jamaaca ayaa weerar xooggan ku soo qaaday, isla markaasina rag xabsiga kaga xirnaa ayay furteen. Dhinaca kale, lafta garen oo xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, lafta garen oo wareegto cusub soo saaray ayaa sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Lafta garen ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur, isaga oo magacaabay mid kale cusub Ibrahim Aadan Cali Najax ayaa markii saddexaad loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo haatan ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ee Maxamed Cabdiraxiin ayaa haatan ku maqan dalka dibaddiisa, wuxuuna xilka hayay muddo kooban ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ahi ee xilka looga qaaday guddoomiyihii hore, waxaase wareegtada lagu sheegay inay muhiimad u tahay dardargelinta howlaha maamulkaasi. Isbeddelka lagu sameeyey maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa marar badan soo noqnoqday, waxaana muddo sanad ka yar isku beddelay saddex guddoomiye oo kala ah Najax, CD iyo Maxamed Cabdiraxiin Nuur oo haatan xilka laga qaaday. Shabeellada Hoose oo ah gobol ballaaran isla markaasina caan ku ah wax soo saarka beeraha ayaa la ciriciraya dhibaatooyin isbiirsaday, waxaana ugu daran howlgallada ururka Al-Shabaab amaba ururka Al-Shabaab ayaa weeraro xooggan halkaasi ka geysada. Dhinaca kale, guddigii loo xilsaaray qiimeynta garbaharay oo war soo saaray guddiga uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u xilsaaray soo qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, garbaharay ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha guddigaasi Cumar Maxamed Cabdulle oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha socdaalkoodii Kismaayo, isagoo xusay in garbaharay ay u sii gudbi doonaan wafdigan hordhac waaye, waxaa imaanaya xubno kale oo aan sugayno, waxaana la kulmi doonaa madaxweynaha Jubbaland iyo dadka kale ee daneeya doorashada garbaharay ee ku sugan Kismaayo, ayuu yiri guddoomiye Cumar Maxamed Cabdulle. Waxa uu sheegay in waajibaadka loo igmaday ee ku aadan qiimeynta in doorasho ka dhici karto garbaharay uu ku kooban yahay saddex qodob oo kala ah qiimeynta xaaladda amni, agabka lagu qabanayo doorashada, iyo xog ururin lagu sameynayo aragtiyada kala duwan ee dadka deegaanka doorashadaasi iska leh. Markii aan howshaasi soo dhammayno ayaan dadka Soomaaliyeed u soo gudbin doonaa wixii dhammaystiran inta ka horeysa, ma jirayso in meeshii aan tagnaba. Waxaan kala kulanno, aan idinla soo wadaagno markii aan soo saarno warbixintaasi, waxaan kula noqon doonaa madaxdii noo xil saartay baaritaanka, ayuu yidhi. Guddoomiye Cumar Maxamed Cabdulle ayaa sidoo kale sheegay in markii ay ka soo dhammaadaan kulamada ay la yeelanayaan Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee ku sugan Kismaayo, ay u gudbi doonaan garbaharay. Si kastaba ha ahaatee, dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa gobolkaasi go'doon geliyey, isla markaasina maamulka Jubbaland ayuu ka xaaraantinimeeyey. Hase ahaatee, doorashada sida looga qaban lahaa ayuu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u xilsaaray guddi, isla markaasina waxa uu doonayaa in halkaasi doorasho ay ka dhacdo. Laakiin garbaharay waxaa diidan in la maamulo dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo maadaama qabiilkiisa ay degan yihiin, halka Axmed Madoobana uu leeyahay garbaharay aniga ayaa maamulo, doorashadana aniga ayaa maamulaya. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.